ورسياسيتك حقصور او كميدا ورده سياسيتي سومالي لان ياساقال مشرح كسو بندقاي تقمد الشيخ قبل كساحل كواس وروك حقصور وقا ترتمي ترتنك قلياشا ديغان كي دوان قب سومي دونا مناسبتا بلادن يروك حقصور كسو بندقاي مشرحين توهيد ميداي كسو قايب قلين سراكيشا سرسري وروك عقال سلاذين يبغلال كميدا تاقرياشا وروك يدقمد الشيخ قدوم يكو حيجين كوروك حقصور علي سندلو كهالي مداشا يكسو بندقاي مشرحين تا ايام annaq ballaadhan soo jeediyay taageerayaasha ururka ee degmada Sheikh sida abaabulaysan ee uga qayb qaateen soo dhaweyntooda Cali Sundule waxa uu sheegay in musharrixiintan yihiin kuwa aqoon iyo waay aragnimo leh waxana uu soo jeediyay in codkooda u huraan urur siyaasadeedka xasoor iyo musharrixiintiisa waxaan saydiin sheegaya in aad koobki qaadeen baldii sheegaya halka Soomaaliland waxay u baahan tahay isugeen iyo isuxid iyo isukeenis gudoomiye hore ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdullaahi Biin oo kamid ah saraakiisha sarsare ee ururka Xaqsoor ayaa soo bandhigay siyaasadda Xaqsoor inay ugu horeeyso inay soo sharaxaan dad fahmi kara dawladda hoose iyo shaqadooda sidoo kale waxa ayaguna mid mid uga hadlay goobtan sagaalka musharax ee ururka Xaqsoor soo bandhigay kuwaas oo soo bandhigay higsiga iyo himiladooda siyaasadeed ay doonayaan in lagu doorto uqaal salaadiin wax garad duqay iyo qaar kamid ah taageerayaasha ururka Xaqsoor ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay musharrixiinta waxaana ay ballan qaadeen inay codkooda ugu deeqayaan ururka Xaqsoor ka hor intii aanay soo gaarin waftigan oo hoggaaminaya gudoomiye ku xigeenka ururka Xaqsoor ayaa boqolaal taageerayaasha ururka Xaqsoor ay kaga hortageen duleedka degmada Sheikh iyagoona u soo galbiyay dhanka gudaha degmada Sheikh kuna soo wareejiyay shariicada iyo jidadka degmada Saaq Faarax Cabdullaahi TV-ga qaranka burco